السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمع ونكسن داوديال ملك استه واتكلس عطان تي في عالم بيجي جبوتي وحات كسر دواتان وروح دلك يدي بدن غسوا قاري وركنا وعنكو بلا بينا بانكو دافرينا فضبا بدا وقدر كرون dubiyaha gudiga xaqbalaysanka ayaa soo bandhigay warbixin ka warramaysa rabshadihii ka dhacay magaalada Cali Sabiix shantii bishii aanu soo dhaafnay. Dalka Jabaan roobab xoogan ayaa ka daay oo khasaare geystay. Warbixin ayaan kaaga hayaa daawadayaal qodobkaasi. Kuwaas waxay yihiin qodobada warkajibinta Tooska TV-ga caalamiga ee Djibouti. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geel ayaa waxaa maanta dhambaalta casi tiinaan yeleh uu u diray madaxweynaha dalka Cote d'Ivoire Alassane Ouattara kadib geerida ku timiday ra'iisul wasaarihii dalkaasi Amadou Gon Coulibaly. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa dhambaalkaas uu ku sheegay in murugada uu la wadaago shacabka iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Cote d'Ivoire. Madaxweyne Geele waxaa dhambaalkaas uu ku xaqiijiyay in dalka Cote d'Ivoire uu ka baxay siyaasi indheer garada kaasoo u taagnaa inuu ku guuleysto dhowaan hoggaanka dalka Cote d'Ivoire si uu uga qayb qaato geestiisa xoojinta horumarka dalkaasi uu ku tallaabsan. Waxaana uu u taagnaa oo ahaa murashax madaxtinimo isagoo u matalaya xisbiga madaxweyne Alassane Ouattara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qoyska ehelka iyo sidoo kale dhammaan shacabka dalkaasi Cote d'Ivoire ka tacsiyeeyey geerida ku timiday Amadou Gon Coulibaly oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cote d'Ivoire. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ee golaha baarlamaanka ayaa waxaa maanta iskugu yimaadeen shir hawleed. Kulankaas ayaa waxaa guddoomiyey xildhibaan Sharmaake Muuse Aare. Waxaana xukuumadda u joogay wasiirka miisaaniyadda Mudane Cabdulkariim Aadan Sheer. Fadhigaas waxaa lagu soo qaaday mashruuca xeer ee miisaaniyadda dowladdu ay ku hawlgalayso sannadkan kaasoo dib u eegis lagu sameeyey. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Cabdulkariim Aadan Sheer ayaa waxaa xildhibaanada guddigaasi warbixino iyo macno guud oo faahfaahsan ugu soo bandhigay kulankaasi iyadoo xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirku ay si guud uga wada doodeen mashruucaasi xeer ee la xidhiidha miisaaniyadda dowladdu ay ku hawlgalayso sannadka 2020-ka taasoo qiimeyn iyo dib u eegis xukuumaddu ay ku samaysay. waxaana xildhibaanada guddigaasi kadib markii muddo ay ka wada doodeen mashruucaasi xeer ay sheegeen in layskugu yiman doono kulamo kale oo mashruucaasi xeer looga wada xaajoonayo kahor inta aan la horgeyn fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Guddiga golaha baarlamaanka u qaabilsan horumarka bulsho iyo sidoo kale daryeelka deegaanka ayaa waxaa maanta iskugu yimaadeen fadhi lagu soo qaaday mashruuca xeer ee la xidhiidha axdiga ururka iskaashiga waxbarasho ee adduunka. Shirkaas ayaa waxaa u joogay xukuumadda, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Dood cilmiyeysan kadib xildhibaanada guddigaasi waxay isku raaceen in mashruucaasi xeer la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida golaha shacabka ee Djibouti. Waa mashruucaasi xeer ee la xidhiidha axdiga ururka iskaashiga adduunka ee ku bahoobay horowdhigga waxbarashada. Guddoomiyaha guddiga qaran ee xaquuqalaysaanka Mudane Suleymaan Cumar Cudin ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id kaasoo kaga warramay kormeerkii uu ku soo maray bishii aanu soo dhaafnay jeelka dhexe ee Gabood qaar ka mid a xarumaha laamaha ciidamada ammaanka ee caasimadda Djibouti iyo sidoo kale magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix. Warbixinta guddoomiyaha guddiga xaquuqal insaanku waxaa soo jeedinaya soona turjumay wariye Mustafa Xasan. La socod wanaagsan warbixintaasi daawade. iyada oo ay qayb ka tahay dhowrista xuquuqda aadamaha iyo kobcintooda, tan iyo bishii juwan waxaa guddiga qaran ee xaquuqal insaanku uu qaaday tallaabo kala duwan, waxaana booqasho ku gaadhnay, ayuu yidhi, xabsiga dhexe ee Gabood si aan uga warhelno xaaladda maxaabiista halkaasi ku jira, si gaar ahna arrinta Fu'aad Yuusuf Cali. 22-kii bisha juwan wafdi ka socda guddiga qaran ee xaquuqal insaanka
oo aan anigu ka mid ahay ayuu yidhi iyo maxamed faarax khayrdoon iyo jibriil cismaan hufani oo ah xogeeyaha guud waxaan gaadhnay buu yidhi magaalada harun goboleedka cali sabiix si aan uga warhelno falalkii halkaasi ka dhacay iyada oo si madax bannaan oo cadaalad ah hawshaasi lagu galay waxa aan kulanno la yeelnay ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xaquuqal insaanka jabuuti madax dhaqameedka ururada bulsho prefega ku-xigeenka guddoomiyaha golaha maamul madaxda booliiska iyo jandarmariga agaasimaha dhakhtar goboleedka iyo mas-uulka banka p c e cali sabiix guddiga qaran ee xaquuqal insaanku waxa uu ka warhelay ayuu yidhi in 5 juin 2020 kolkii laga soo baxay salaadka jimcaha saacaddu markii ahayd 1:00 PM ay iskugu yimaadeen dad gaadhaya 500 oo mudaharaadayaal ah kuwaasi oo ahaa dad ujeeddo gaar ah wata oo doonaya in ay ka faa'iidaystaan si ay u xalaalsadaan hantida dadweynaha waxaana ay geysteen khasaare qalab muhiim ah waxaana la gubay ayuu yidhi xaruntii banka b c e cali sabiix waxaa kaloo waxyeelo loo geystay xaruntii qaadiga oo ku taala xafiiska prefektuurka oo la gubay diiwaankii halkaasi yaallay iyo waraaqo muhiim ah oo goobtaasi yaallay waxaana idin tusi sawiro arrintaasi muujinaya ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xaquuqal insaanku waxaa halkaasi gaadhay ayuu yidhi kolkii falalkaasi ay dhaceen ciidamada nabad sugidda oo iyaku si ay dadkaasi u kala dareeriyaan u isticmaalay qiiqa dadka ka ilmaysiya haba yaraatee wax dhimasho amay dhicin ayuu yidhi waxaase dhaawac fudud uu soo gaadhay 9 qof oo rayd ah dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah agaasimihii xarunta p c e cali sabiix oo isagna caafimaaday 24 mudaharaadayaal ah oo loo gudbiyey garsoorka kuma ay jirin haween iyo qof aan qaangaadh ahayn 8 ka mid a waxa ay ku jiraan xabsiga gabood 8 kalena dacwadooda ayaa socota intii kalena waa la sii daayey dacwadaha ku saabsan mudaharaadayaashii ka dhacay caasimada iyo degmada balbala waxaan ka soo saari doonaa warbixin tan oo kale la mid ah wahagaag saxafiyiinta shirkaasi diraad ka qayb gashay ayaa waxaa su-aalo oo ay weydiiyeen guddoomiyaha guddiga xaquuqal insaanka jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan kormeerkii uu ku gaadhay magaalada xarun goboleedka cali sabiix ee uu ku soo qiimeynayay rabshadihii ka dhacay 5-tii bishii aanu soo dhaafnay ee juun guddoomiyaha oo ka jawaabaya su-aalaha ka yimid saxafiyiinta iyo sidoo kale wariyaasha ka qayb qaatay shirkaasi diraad ayaa waxa uu ku jawaabay sidatan cali sabiix baanu ka bilownay laakiin weli nooma dhammaane way noo socotaa hawshayadiyo jabuuti iyo balbala ayaan baaritaanka iyagii ka bilaabaynaa toddobaadkan hadduu ilaahay yidhaahdo uun buuxsanaynaa waxaa nooga soo baxay oo muhiima waxa weeyaan taa cali sabiix sidaa nii sheegayo wax dhimasho ah oo maanta jabuuti la sheegi karaa banaanbaxyadaasi keeneen ma jirto banaanbaxyadana amba jabuuti ha noqoto amba cali sabiix ha noqoto kuwo lasii ogeysiiyey xoogaga biliiska iyo jaandaaranka ma ahayn madaxda lasii weydiiyey ma ahayn waxay ahaayeen kuwo si deg deg ah un loo abaabulay jabuuti laftigeyga sidaa nagu maqalaa waanse hubin doonaa sidaa cali sabiix banaanbaxyadaasi dhibaatooyin bay geysteen oo xafiisyo bilays baa yaa la jajabiyey weliba cali sabiix waxaan uleeyahay 7 iyo 30 bay ahaayeen biliisku oo qura waxaa hor joogayna 400 ilaa 500 oo banaanbaxayo qof bay ahayd oo wax walba oo meesha bankiga waa la gubay inaan la jabsadaa la damcay waan haynaa tafsiirtii waa taas bankigii ilbaabkiisii daaqadiisii oo wada guban oo dab la qabadsiiyey way geli kari waayeen unoo biraha dartoodun bay u geli kari waayeen dee iyadoo dad waxaas geysanaya ay joogeen ayuu ciidanku habadra saasina tuuray taa anu waan ku hambalyeynaynaa waayo waa mas-uuliyad weyn bay muujiyeen wakata horta naga soo baxday haga banaanbaxyada waxa ayaan dari ah horta kolka war uu bixiyo nim aan jooginba ayaan darida u weynay waanu jecelnahay anagu inaan cid wal oo isku taxaluujinaysa xuquuqal insaanka
inaanu la hawlgalno wax la qabanno ene dadka dibadaha waxa ka qorayna waxaanu jecelayn inay barnaamijyada nu su'aalaan annaga meeshii joognay bal inay yiraahdaan war waxaasaanu ognahay maxay inay tahay waxaasaanu riidiyay maxay inay tahay aan jawaabtiisa ka bixin karno wahagaag wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa maanta inoo soo gudbisay mar kale warbixinta maalinle ee lagu soo bandhigayo saameynta cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxaa baaritaan ay u samaysay 106 qof. Calaamaha cudurkaasi waxaa laga arkay 66 oo ah dad dhammaantood cudurkaasi loo gudbiyey, waxaana cudurkaasi ka bogsaday 72 qof, halka maanta qof kale uu u geeriyooday cudurka coronavirus. wasaaradda caafimaadka u qiimeynta ay sameysay maalinle ayaa waxay ku sheegaysaa in maanta dadka laga arkay calaamaha caabuqaasi kore u kacday marka loo eego maalmihii aanu soo dhaafnay, balse dadweynaha reer Jabuuti loogu yeedhayo in ay joogteeyaan tallaabooyinka taxadirka ee loogu talagalay kahortagga faafidda caabuqaasi COVID-19. Jamhuuriyadda Jabuuti, tan iyo markii ugu horreysay cudurkaasi calaamihiisa kiisaskiisa u horreeyay la helay, ayaa waxaa calaamaha cudurkaasi laga helay 4,905 qof, iyadoo 4,671 qof ay ka bogsadeen, halka 16 qofna cudurkaasi ay u geeriyootay. Baaritaanada caafimaad ee cudurkaasi la xidhiidhay wasaaraddu ay samaysay waxa ay kor u dhaafeen 94,000 oo qof. Ururka ay ku bahoobeen xubnaha maamul goboleedka Jabuuti ayaa waxay iskugu yimaadeen shir hawleed lagu soo qaaday barnaamijka qaybinta agabka looga hortagayo cudurka coronavirus, sidoo kale qiimeynta howlaha shaqo ee maamul goboleedka Jabuuti ee la xidhiira kahortagga saameynta ba'an ee caabuqa COVID-19. Shirkaas ayaa waxaa guddoomisay maayorka caasimadda Jabuuti, Marwo Fatuma Cawaale Cusmaan, waxaana u joogay dhammaan xubnaha ururkaasi ka kooban yahay oo ah guddoomiyeyaasha maamul goboleedka 5 gobol ee dalka gudihiisa iyo sidoo kale 3 degmo ee caasimaddu ay ka kooban tahay. Dhammaan xubnaha guddiga ururkaasi ay ku bahoobeen ayaa si gaar ah uga wada xaajooday in la qaado tallaabooyin hor leh oo xagga maamul goboleedka ah oo looga qayb qaadanayo qorshaha qaran ee la dagaalanka caabuqa COVID-19. Cabdiraxmaan Yuunis Aare ayaa wareysi siiyey warbaahinta kulankaasi kadib. ururku tallaabooyin buu ku tallaabsaday, firfircooni ayaa intan dambe jirto. Marka waxa weeye inaa gobol walba sawir laga waxeeyo waxa faqal lagu dhaho repertoire inta eli uu ka kooban yahay, khayraad wuxuu leeyahay, dhul loo dalxiistaga wuxuu leeyahay, xagga bulshada wasaaradda inta maxay ahayd dugsi uu leeyahay, inta maxay ahayd xarumaha caafimaadka ay ka kooban yihiin, dugsiyaasha kale intay ka kooban yihiin, waxaasoo dhan inaa gobol walba horta repertoire loo sameeyo. Taa ayaan president kastaba oo 5 gobol ka jeedo oo kasoo jeedo ayaan ansixinaynay si loo eego gobolka gobol walba wixii khalad ku jiro ama wixii laga tagay haddii wax la iloobeyna lagu daro. Waxa weeyaan qodobka labaad ee muhiima ee maanta ajandaha aan ka sheekaysano waxa weeyaan kadib markii aan ka helnay deeb lacaga aan ka helay ururka dhigeega ee loo yaqaano IMF Association International des Mers Francophones oo intan dab aad iyo aad aan la shaqeyno, waxa weeyaan annaka oo ka shidaal qaadanayno masiibadii adduunka ku habsatay wadankeenna taabsatay sida caabuqa COVID-19 loo yaqaano, in aan dadkayaga cawaaqibtu ay kasoo gaadhay gobol walba in aan siino gurmad degdega, gurmadkaas oo ka kooban marka ugu horeysa horta maaskii la xirinayay aan magaalo kastaba gobol walba intii loogu daqay la siiyey diyaarna ay yihiin, iyo weliba cunno. Wahagaag isla warka dalka un wasaaradda haweenka ayaa waxa ay ka dhaqaajisay gobolka Cali Sabiix mashruuca taakuleynta dhalinyarada, gaar ahaan shaqo abuurka iyo sidoo kale shirkad abuurka loogu talagalay ee dhalinyarada, gaar ahaana gabdhaha da'yarta. Hawshaas ayaa waxay tahay mid ka rartay siyaasadda xukuumadda Jabuuti ee ku aadan taakuleynta iyo garabgalka ee gabdhaha da'yarta ah ee dhalinyarada si looga caawiyo samaynta shirkado iyo shaqo abuur yaryar oo noloshooda ay ku maareeyaan. munaasabadda lagu hirigeliyey ee lagu soo qaaday mashruucaasi ee wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoysku ay gacanta ku hayso ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ugu horreeyo
بريفيكو حيجان كجبل كعاس يسنا كل قدومية كحيجان كمامل جبلات كجبل كعلى السبيع أنت سكديب وحلا جاري جابها دل يرى داسي لقى عوية مشاريع داسي وسقال أيه مشاريع دا أيه الجليل يجو أشركة أبورك يسنا كل شقة أبورك أنا قارب كمدة بل يرى دا كفاية يستي مشاريع داسا أي إنه جو الرمان يجو أو هم بلي وسوي جدي وزارة دا الرماها هواك يقويسك قلب كي عيال كأردن yan kaney markii hore cali sabiix meel loogu hagaago ma jirto waxaan ka faa'iideystay foqmaasan deemwaya oo promotion dala farmto no sameeyay ee wi waxaan sameeyay tiida maqshiiban gobolka cali sabiix ku sameeyay waxaan ogaaday in aan kaloon lagu iibin waxaan doortay kaloonka in aan keeno gobolka cali sabiix in aan kaloonka ma xawaashkiisa aan gobolka keeno oo horumarka gaaro hab projectigeyguna waa kaloonka weeyaan xarunta maamulka dawladda ee gobolka dakhil ayaa waxa maanta ka qabsomay shir hawleed looga hadlay horowdhiga kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi dakhil shirkan ayaa waxa gudoomiyay prefect ee gobolkaasi dakhil mudane aadan dharaar muusan waxaana ka qayb qaatay mas'uuliyiinta gobolka dakhil sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay xoghaynta dawladda ballaarinta maamulka iyo sidoo kale xafiiska expertise france lagu magacaabo waxaana halkaasi lagu soo qaaday sidii loo xoojin lahaa horumarka heer gobol gaar ahaan gobolkaasi dakhil iyo in la xoojiyo tayada iyo awoodda ay leeyihiin adeegyada xafiisyada laamaha dawladda iyo sidoo kale xafiisyada ee waaxyaha loogu talagalay inay ka qayb noqdaan horow socodka xagga bulshada waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay sawiro kala duwan oo la xiriira sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin horle oo wadareed oo kaalingelinta gobolkaasi ku aadan kulankaas waxaa ka hadlay aadan daraar muuse oo ah prefect gobolkaasi dakhil waxaan uga mahadceliyay xoghaynta dawladda ballaarinta maamulka hirgelinta qorshayaasha lagu xoojinayo gobollada dalka gudihiisa tacsi allaha u naxariistee waxaana soo gaadhay geerida ku timiday maxamuud axmed cawaale marxuunku waxa uu dhashay 15-kii bishii 1913-kii waxaana marxuunku uu ka soo shaqeeyey qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dawladda marxuunku waxa uu iifka kaga tegay haweeney iyo laba caruur ah waxaana marxuunku walaal uu la ahaa wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale iyo sidoo kale abubakar axmed cawaale oo ka tirsanaa shaqaalaha golaha radioga iyo telefishinka qaran ee jamhuuriyadda jabuuti qoyska ehelka iyo qaraabada marxuunku ka baxay waxaan eebaha wadan uga baryaynaa in sameeye ibaan uu ka siiyo isagana waa marxuun maxamuud axmed cawaale jannooyinkiisa eebaha awoodda leh ha ka waraabiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun sidoo kale tacasi waxaana soo gaadhay geerida ku timiday cumar casoowe buux oo ka tirsanaa shaqaalaha bengiga b c e m r mas-uuliyiinta ee bengigaasi marxuunku waxau ku geeriday shalay dakhtarka ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda jabuuti waxaana marxuunku walaal ula ahaa agaasimaha guud ee shirkadda warisgaarsiinta dalka ee jabuuti telecom maxamed casoowe buux agaasimka bengiga b c e m r iyo shaqaalaha bengiga b c e m r ayaa waxaa tacsi tiraayalaa u dilayaan qoyska ehelka iyo qaraabada marxuun cumar casoowe buux uu ka baxay sidoo kale gudoomiyaha xiriirka jabuuti ee kubadda cagta ayaa mudane gudoomiye suleyman xasan waaberi ayaa waxaa tacsi tiraayale mudane suleyman xasan waaberi waxa uu tacsi tiraayale u diraya sidoo kale qoyska ehelka iyo qaraabada oo ka baxay cumar casoowe buux qoyska ehelka iyo qaraabada marxuunka eebaha awoodda leh waxaan uga baryaynaa samariye ibaan inuu ka siiyo marxuunkana eebaha awoodda leh ka waraabiyo jannooyinkiisa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa hagaag qodobka ugu door karoon wararka dibaddana dalka jabaan wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in duufaan ballaadhan oo wadata roobab xooggan dalkaasi ay ku dhifatay maalmihii aanu soo dhaafnay duufaantaas ayaa waxay geshatay khasaare xoog leh iyadoo lagu soo waramayo in dad gaaraya 10 qof ay ku dhinteen waxyeelada duufaantaasi ee dhibaatada ay geysatay halka dad fara badan ay ku go-doonsan yihiin deegaano fog oo ka tirsan dalkaasi ee jabaan dowladda dalkaasi jabaan ayaa waxay sheegtay inay qaadayso qorshe loogu talagalay xakamaynta saameynta ee duufaantaasi roobkaasi ay dalka jabaan ay geliyeen iyadoo xilligan dalkaasi jabaan ay ka da-ayaan roobka dilifyeenka loo yaqaan afka qalaad ee iyagu ballaaran qodobaraadkaasi daawadeh ayaa u dambeeyay warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warka waxaa idin akhrinayay anigoo ah naasir cumar qaybta fardhabaalaha waxaa soo jeedinayay oo soo tubinaya saaxiibkay cabdilaahi afcase warka war lamid ah ani iyo saaxiibkayba intaan ku kulmayno waxaan kula tegaynaa saasiyo nabadgeliyo jimco wanaagsan meel kastood kala socotaan tv-ga caalamiga ee jabuuti walaalayaal